ciidamada ilaalada madaxtooyada Suudaan ayaa soo riday mid ka mid a diyaaradahan ciidanwadintaas oo la sheegay inay dusha kala socotay bandow lagu soo rogay dalkaas si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus sida laga soo xigtay wargeyska Al-Saxiya. Ciidamada ayaa soo riday diyaaradda xiil ay jimcihii maraysay hawada guriga uu degan yahay madaxweynaha Suudaan General Cabdifataax Burhaan sida uu wargeysku sheegay. Ilo xogagaal ayaa wargeyska u sheegay in diyaaradda daroniska ay laayeen ciidamada amniga ee Suudaan taasoo ay waday howlgal ay dusha kala soconaysa bandowga lagu soo rogay dalka Suudaan isniintii la soo dhaafay balse ay u gudubtay marin khaldan. Ugu baad mahdi, wararka badda AS24.